السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلشة وإني السلامي ميل كستود مسج كيغان كدغيسانيسان maanta waxaan noo wadaa marti aad iyo aad qaali u ah oo aan raba inaad ila soo dhaweysaan martidaas oo aanu maanta insha Allah tacaala la meel dhigi doono bulshadeenu baraaruga ay u baahan tahay waxaan rabaa inaan ila soo dhaweysaan Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed Dr. ku soo dhawow baraarujin ودوهي إن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إن بعد ما سنتين سودوين تا أديكو سودويسين برنامج كبرارك ولا الفرحان أديكيو إن أصحاب هذا قالوا إن وادين سلامة يا ومن سلام عليكم وسلامة يا جمعة مباركة ما أنت ومالين بركيسن وجمعة قلبت أنا كل شيء كيسنين هالكن دكتور aad u mahadsan tahay in badan dadka Soomaalida waa ka dirigsan yihiin laakiin inta xogaa laga yaabo inay ka dhacsan tahay achievement-gaaga iyo waxaad nolosha achieve garayso aad u fara badan waxaan jeclaan lahaa laba ama saddex inaan ka soo qaato waa horaad yaraan wadanka uga tagtay waxaad noqotay macallin baraa ah jaamacad waxaad noqotay qoraa waxaad noqotay wasiirkii waxbarashada ee Soomaaliya intaas waxayna siinaysaa dadkeena yaryarka ah waayo aragnimada iyo aqoonta aad u leedahay ama aqoonta ama culture-ka ama dhaqanka bulshada Soomaaliyeed bulshadii aad ku soo dhex kortay yaraantaadii oo adoo yar aad ka tagtay iyo bulshada maanta joogtaan rabnaa bulshadu inay kala ogaadaan bal nooga sheekee yaraantii iyo dadka Soomaalida siday ahaayeen إن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن فرحان وما تنتهي إن حيوان ما شكته ومارتي إن أن لا هي هذا من فضل ربي أي جرا إن وحكي من ما كرتي ذا إن لكن حق الله أي كسبناتي إن وذي قداس نرشها عن مرو إن أمين أنا كنت على ما هين إن لكن إلهي بقى ما هدي إسكاله إن رنتي waxaan isleeyahay in arrimaha bulshada badanaa Soomaalidu kama hadlaan runtii waan ku faraxsanahay maanta inaadan igu yeerin inaan xaaladda siyaasad iyo arrimo kale aan ka hadlo bulsho mujtamac iyo siduu ahaan jiray waxaan qiyaasi karaa inaad soo wado siduu hadda yahay iyo maxaa isbedelay inay soo socdaan sida aan ka dhahday bilowga warbixintaada bulshada Soomaaliyeed farxaanow sida loo ogsoon yahay waa bulsho runtii islaamku waqti hore u yimid u badan reer guuraa nomadic waxa loo yaqaano Soomaalis oo ilaa hadda lagu tilmaamo 70% Soomaalidu inay yihiin dad reer miyi ah 30% ay reer magaalo iyo maaragtay xeebooyinka dadka dega dadkaasoo runtii islaamku waqti hore soo gaaray dhaqanka islaamka iyo diinta islaamka uu aad ugu fiday dhaqankuna uu ka mid noqday maaragtay baraaruga islaamka oo qofka muslimka ah Soomaaliga ah uusan wax kalaba aqooninba runtii waxaan isleeyahay waa bulsho soo dhaweynta iyo waxa loo yaqaan hospitality aad ugu fiican yani adduunka kale markaa fiiriso Soomaalida waa very hospitable people yani qofka Soomaaliga ee ka soo safra Zeylac ilaa iyo ka yimaado Kismaayo waxaa laga yaabaa inuu meelo badan soo maro laakiin meel walba uu soo maro in laga soo dhaweeyo oo la marxabeeyo cunno la soo siiyo sahay la soo siiyo uu ka safro uusan qofku marna dareemin inuu maaragtay dad ajnabi ah uu la joogo marka waa dad sidaa jaceylka uga dhaxeeyay oo Soomaalidu waa wada family oo markay iswareystaan yani isku soo dhaca ama ehla ah runtii berigaanu anaga soo koreynay waqtigii xornimada la qaatay iyo wixii ka dambeeyay dabcan waxaa jiray dareen dowladnimo dareen in isticmaalkii laga baxay dareen maaragtay Soomaalinimo aad bay maaragtay Soomaalidu u qiimeyn jirtay waxgaradkooda culamaa diinkooda siyaasigooda runtii yani markaad fiiriso SYL sida maaragtay loogu xirnaa Soomaali meel walba degan tahay shanta gobol ee Soomaalida ay degto loo arkay hoggaankeeda hoggaan يعني هفن أو صومالي نما أتاجن أو دتك الرالي كي هي أو أن معرتي دعن حماء يلقوا أقول يزدومرين لقوا أقول إنه رادنا هي إن صومالي سيد دولة ويانا لهيدي يهو جامل لهيد ونتي وعي موجين إسا إن صومالي ذا هيد اسكو معرتي اسكو مبدأ اسكو دراء اسكو مسير وحبها أو تابشة المدن وحكم ذا إن عبد الله الله ونحرسته مرحوم عبد الله عيسى محمود مركي ويونايتد نيشنز كآداي ومارتي إن دعونا حرمة صوماليا إن
kharashkii uu ku baxay iyo dhaqaalihiisii dowlad ma jirin xukuumad ma jirin ganacsi badan ma jirin laakiin Soomaalida soo aruursay from all corners of Somali society si uu meesha ku tago xitaa dadkii Soomaaliyeed ee joogay New York iyo England iyo meelaha joogay oo ahaa badbaaxyaasha ahaa waxay hayeen ku daraayeen waa sii raaxeen warinkan wuxuu u socdaa inuu Soomaaliya arrinteeda ka hadlo garab hal la siiyo waxay muujinaysaa ummad isku mowqif ah wax wada raadinaysa yuu yahay ma jiro xaguu ka yimid ma jiro yaa soo dirsaday ma jiro ma 4.5 ba ma qoladaana ma jirin Soomaalina ma shaqaynaysa dadkuna markuu united yahay meel bay gaaraan western society waxay yiraahdaan united we stand together divided we fall markaan wada jirnana waan istaagaynaa si xoog lahan istaagaynaa markaan kala qaybsanahayna waa kala daadanaynaa marka Soomaalidu way isku duubneed sidaas dawladnimada lagu helay sidaas maaragtay aadan cadda iyo hogaankii saxa ahaa Soomaalidu ku doorteen oo aan loo fiirin maaragtay beeshiisu ma xoog bay leedahay ma qoryeysitaan ma xajmi bay ku leeyihiin meeshaan aan loo fiirinin laakiin la fiiriyey qofku qualitygiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisa iyo aragtidiisa la fiiriyey oo sidaa ku noqday hogaankii ugu horreeyay Soomaaliya ilaa maantana tusaale u ah hogaanka rasmiga ee Soomaaliya aadan cadde Allahu naxariisto يعني قف selfless aan ahayn naftiisa qof wax raadinaya aan ahayn qof faan badan aan ahayn qof dana qabiil iyo dana maaragtay howlo kale ku jira raadinaya maslaxada Soomaaliya ilaa uu maaragtay ka geeriyoodo dalka ku noolaa oo ah ninkii ugu horreeyay Afrika ee xukunka dega ee dalkiisa ku nool oo nabadgelyo ku haysta oo shacabku ay qadariyaan runtii waxa lagu helay waxay ahayd waqti bulshadu ay fiican tahay markaan gadaal u soo laabto bulsho kasta deegaanadu way isku xirnaayeen oo Afrika sideeda waxa lagu tilmaamaa villages yani tuulooyin deegaano so watii Hillary Clinton ay soo qaadatay eraygii ahaa it takes a village to raise a child oo village ayaa koriya soo saara cunuga oo maxay tahay qof walba tuulada degan macallin buu ku yahay waalid buu ku yahay ehel buu ku yahay adiga waxa leena hadii lagu arko war waa hebel ina hebel wariya ka soo leexmeesha wariya waxaan sameyn wariya iskuulka gal war banaanka taagnaan markii dadka meesha wada degan ay caruurta iyo barbaarta soo koraysa ay waalid wada noqdaan ardaygu dariiq toosan buu maraya maxaa yeelay macallinka dugsiga quraanka ku dhiga marka magaalada ku aragto laga carari jiray hal dhihi jiray isagoo dugsiga furnayn oo galab ay tahay ayaa haddana xishood aad ka xishoonayso macallinka dugsiga quraanka iyo macallinka iskuulka dhigaba labadaba ma rabtid in magaalada ku arkaan why si aysan perception xun kaaga qaadanin oo san u sideen ninkana shanaamada banaankeedu taagnaa iyo baarka banaankeedu fadhiyay iyo si aan lagu dhihin baarkuna waa baarka Soomaalida oo shaah laga cabaay marka society noocaas ahaa wuxuu soo saaray dad badan oo aqoonta iyo waxbarashada iyo dadaalka ku fiicnaa Soomaaliya farxaano lixdameeyadii toddobaatameeyadii waa la yaqiinay waxbarashada ardayda dadka ku fiican xaafadaha way yaqaaneen number 1 student way yaqaaneen iskuuladu waxay sameyn jireen xaflado la leeyahay number 1 ka iskuulka yaa galay number 2 yaa galay number 3 yaa galay dareen waxaa jira marka tartan waxbarasho oo dadku ay gali jireen runtii waxaan xasuustaa dadku faynus bay xukbarin jireen faynustana dadka aan soo gaarin qiiq baa ka soo baxa geesaheeda oo kulul oo maaragtay indhaha iyo sanka aan u fiicnayn oo dadku ay aad ugu dhibtoodaan dadka qaarkiis oo wax heli karana matramax baa la yiraahdo xoogaa yar maaragtay ka yar if badan dadka qaarkiis nal baa la soo gaaray oo lalahaa laakiin dowladdii kacaanka dowladdii militariga Maxamed Siyaad Barre ilaaha u naxariiste waxay samaysay jardiinooyin yani magaalada Xamar oo ah magaaladii aan ku dhashay aan ku barbaaray meel walba waxay lahayd jardiino oo fadhiyaal fiican leh oo nalal fiican leh oo ardada ay fariistaan oo ay wax ku bartaan marka ardada isku klaaska ah oo aanan heli karin nal inay wax ku bartaan jardiinooyinka iman jireen yani hadda markaan tilmaamo number 4 meesha uu ku yaalo benziinka oo gadaashiisna uu yahay School of 22 October benziinka gadaashii waxa ku tiila jardiino aad u weyn oo nalal badan leh fadhi fiican leh
طبعا مقالة ملك تكوي لنا يعني أفرت جردينو كاسب البلارة إنه ذاك مال والبوحة كوي لي يعني أنا وحن قد لا الحافظة أن كنت جنا هذا يوبري أرض ذا دكن يعني دولة وحود يا رسمال أو عدي شكوى ما نسنا فريسن كرتو عدي وحبرشة ربطنا أي مارتي نحكو بران كرتو بركع دتكم مركوز هذا سكال أدلالو إن دولتنا أي قيمة يسوي ترى هذا وحنا نمبر 1 كقال سكول كويلات أكتوبر إن فرحان إن وحنا نمبر 2 قال إن عمر وحنا نمبر 3 قال شيء عايشة يعني يعني وحل يقيني قبل هذا الصوماليا أرضنا نمبر 1 كقال شيء دكسي صار الصوماليا قف وجود درجة سرية واليقين بريغانا مجرين لا لوش كان يقش كان يحبال دعي وراغا لقاتي يعني يحبال هلي مجرين وحبرشد وحيل هيد قفكن ولا يقانا اقون ديزي ولا يقانا انه نمبر 1 نقوناين ولا فيلايا maaha mid maaragtay xaashi la sii iyo wax kale la keeno waqtigee baad maraykanka waxaan tagay 82 82 in 82 dabcan barigaasaan jaamacadda la foona ka baxay markaan jaamacadda dhiganayay nin masaari ah baa xaalo lahaa ninkaa masaarida hebel ma taqaana hee the top student oo Egypt u ahaa yani in ardada masaarida ay taqaano qofka ugu darajada sareeyay ee dawladda Masar ka soo baxay وقيمة قاري أنا يالتي له نكاس وأنا عجائب له مصر ورنبو وجوب سري بقى تام حي معي كينس معيار قياس بلشدو إني قيمة يسوي حبر الشدة بلشدو إني قيمة يسوي يا حبر الشدة هلا يا حبر الشدة مالتي قيب وانتقال دولة الصومالية ويميلين جرت أرض وحبر الشدة في عن إن قارنا وحبر الشدة دي بدي هيرجرين قارنا شقي هيرجرين يعني فرعانو you can't imagine وحبر الشدة الدكسي وهاسي وحي هيت العقلان dugsiga dhexe waxay ahayd lacag la'aan anigu waxaan ka mid ahaa dadkii macallimiinta ka soo noqday Soomaaliya jaamacaddu waxay ahayd lacag la'aan la foole barigan dhiganayay bishii waxaan qaadanayay 350 shilin anigoo arday ah askariga dawladda shaqaalaha dawladda caadiga wuxuu qaataa 400 shilin 400 shilin يعني 350 oo lagu siiyay adigoo jiif iyo cunno iyo guri iyo balad haysta iyo macallin iyo waxba haysta ayaa waxaan loogu daray anagoo macallimiin ahaa in pocket money aan la siiyo maalintaad ka soo baxday maalinta ku xigtana shaqad haysata January 1982 December baan dhamaynay January 1982 waxaan ku qornaa dugsiga sare ee xanaanada xoolaha kilometer 7 macallin xisaaba مشاركة معلنك إن لفوا لك صباح وحها كون لو بقولي كنت شل صدق بقولي كنت ما قادنا أي قربة وقعد كوني لو بقولي كنت وزارة حنان حولها وزارة بيرها هي وزارة كلا إن وحي هين وزارة اللي وجع لي هذاك إلا شقية سو دكسي حنان حولها وحوه سبادة وزارة حنان حولها وزارة حنان حولها معقول تلقى شيء معلمين تا قلنا كن شلنا oo ka baxsan 1250 dawladda ay ku siinayso wasaaradda waxbarashada ku siinayso oo maxaa dheeri ahaa darawal Land Rover oo gurigaaga kugu geynaya subaxdii ka soo qaadaya doorkii kugu celinaya yani nicmo haduu qof rabo oo ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka baryayo leeyahay ilaahu meel aan wax ku barto oo aan shaqo ka helo oo aan joogo yani meel ka fiicneed ma jirin meel ka fiicneed ma jirin hase ahaatee marmarka qaarkood waxaan isiraahdaa narrative baan la soo dhaxgeliyay Soomaalida oo la leeyahay dalka lama joogi karo waa in la dhoofaa qofka dugsiga sare ka baxay waa inuu dhoofaa qofka dugsiga dhexe ka baxay hadduu heli karo waa inuu dhoofaa yani dareen aad leedahay dad dana kale ka lahaa ni xaaladda Soomaaliya inay abaabuleen oo ardayda jaamacadana la dhigta badigood waxay sugayeen baasaboor iyo visa inay helaan oo dalka ka tagaan إن أنا قولت كأي إنه قصبي ما بحي كرتان إذا كون الجامعة دنا مين your condition of living in the country وأنا الجامعة دنا ميسا so الجامعة دي ودنا مي الشقة في عنا وانا هيستا قاري إدارة ولا نواه هيستا still نوح حربان الرف جانوري بان معلمة دي بالله فبراير مارس الشقي أبريل وحنجوا قانوا بحث هرقيسة مايو حنجوا قي سعودية عربية نوفمبر waxaan joogay Mareykan alxamdulillaah rabbil caalamiin at age 22 22 sano jir yani qof maanta jira 22
ودلكيسي انت كويست iskuul soo dhigtay jaamacad soo dhigtay shaqaale dowladeed noqday gaari darawal leh oo intaas intuu ka soo tegay soo cararay hargeysana waxaan u imid xamar lagama bixi karin maadaama dowladda aad u shaqayso waa lagu soo qabanaya marka waxaad loo kala u socotaad iska dhigaysaa waxa kaloo cajaa'ib lahaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheegay ay tahay hargeysa dadkii aan ku degaayay oo qaraabada ahaa qof aanan ahayn oo saaxiibkay ahaa oo lafoo la iskula jirna oo reer hargeysa ah ayaan wacay markaan magaalada tegay axmed baa la yidhahdaa axmed maxamed ducaale war axmed haa cabdinuur haa xagee joogtaa hargeysaan imid oo maxaa u timid niyo baxsadaan ahay jabuuti aan rabaa inaan galo oo sacuudiga ka galo halkaas war anigaa ku maqlayaana cid kale ku maqlin oo maxaa dhacay magaaladoo dhan baa maaragtay sawaxan iyo waxbaa ka jira buuq baa ka jira waa lagu qabanayaaye macallimiintuna way iska kaa weydiinaysaa waxaa ku tidhaahdaa bedel baan ku imid halkan ilaa ay ka baxayso cidna ha u sheegin inaad dhoofayso axmed baa ii yimid qaraabadii dadkii baan la joogay usbuuc baa magaaladii joogay this is April 1982 rabshada banaanbaxa iyo maaragtay dhibaatada hargeysa waxay bilaabanaysaa May 1982 one month after aniga aan ka tegay berigaan waa qiyaasi kartaa xaaladdu sida ay iska ahayd iyo dhibaatadii ka jirtay marka in qof saaxiib ahaa oo jaamacad iskula jirteen uu kaa walwalo ku yidhaahdo war haddii aad sheegto tiraahdo niyahow dee nin yar baa tahay oo aad tiraahdo safar baan ahay armaa lagu maaragtay jaasuusa dhibaata ku keentaa marka hadhihin waxaad tirahdaa bedel baan ku imid bedel baan ku imid aan ku joogo usbuucaas aan ku dhoofay sacuudiga 6 bilood joogay kadibna maraykan baan sidaa ku galay marka waxaad isweydiin leh why dadka ilaahay qalbiga u geliyay dhoof yani waxaasoo resource ah dadka la geliyey oo dowladdu ama shacabka soomaaliyeed ama hooyada nyaanyada gada ama maaragtay odaga suuqa xoolaha ku iibiya lacagta laga soo aruuriyey oo wax lagugu baray oo mushaahar lagugu siiyey oo shaqaale lagaa dhigay oo aad dalka wax inaad ku celisa la rabay ayaa waxaa la sameeyey narrative ah dalka lama joogi karo ilaa haddana narrativeka noocaas oo kale waa jiraan oo dadkii oo dhan waxaa ka dhadhacsan soomaaliya laguma noolan karo waa in maaragtay la tahriibaa waa in laga tagaa oo anigu hadda arrimaha waxbarashaan ka shaqeeya ardayda haddaad tirahdo scholarship baa lagu siinaya waddan africa ku yaalla ma rabaan oo maxay rabaan waddan yurub ay rabaan oo maxaa yurub ku rabtaa waxaan ku rabaa waa kasii tegaya oo meelo kalean sii aadaya oo adigu ma waxbarashaa raadinaysaa mise dhoof baa raadinaysaa dadku ilaa iyo hadda waxaa ka dhaadhacsan dhoof waa in la helaa counter narrative wax la yidhaahdo oo ah war dalkaagii wax ku soo baray ummadaadii mustaqbalkoodii adiga ma cid kale sugaysa ma laha waxaan jeclaan lahaa waqtigaasi inay jirto baraarug noocaas oo kale ah oo dadka u sheego yiraahdo war sacuudiga in la aaday iyo carab in la aaday iyo meel kale in la aaday iyo war dalkii yaa u haraya qof kale dalkiisa markaad soo dhisto kan yaad u dhaafaysaa ilaa iyo maalinka maanta geeska afrika gaar ahaan soomaaliya waxaa ka jira wax la yidhahdo brain drain aqoontii xikmaddii waxgaradkii qof alla qofkii dalka usoo baxa ee dalkaasi wax u tari lahaa inuu dibadahaas iyo adduunku daadsan yahay waanaan runtii nasiib darro maaragtay waxaa looga naxawaa waxaan rabaa intaanan narrativekaasi ka bixidaas aanan wax kale kaa weydiinin dareenka bulshada oo qofka waddanka dibaddiisa ku maqan xorriyadda uu lacagta u dhiibayay maxay dadka dareenkoodu ahaayeen dareenko inay ka gudbaan dal la-aan ama calan ay lacag ku bixi ama islaanta caanaha gadaysaay ay fahansanto oo kismaayo joogto oo maaragtay bulaxawa joogto oo baar dheere joogto oo beledweyne joogto oo berbere joogto ay ku bixinayso lacag xornimada ay ku maxay dadka dareenkooda maxay rabeen dadku waxay ka soo baxeen isticmaar waxay soo galeen dowlad soomaaliya leedahay nabadgelyo ee soomaali ay maamusho ciidamo boliis oo magaalada ku maamula maxkamado dadka maaragtay u kala qarqaada dowlad shaqaysa iskuulo furan cisbitaallo furan ya yani public service noocuu yahayba adigu inta awoodda dowladdu gaarto ay haystaan bay haysteen dadku marka waxay dareemayeen lacagtooda in dariiqyo lagu dhisayay lacagtooda in maaragtay iskuulo lagu furaayay lacagtooda in agoonta maaragtay dhibaataysan lagu kaalmaynayo lacagtooda yani farxaan oo you can't imagine marmarka qaarkood markaan dib u fiiriyo iskuulka waxaa nala dhigan jiray
ardada agoonta ciidamada qalabka sida oo waalidkood ku dhintay dagaalada ardadaasi dowladda ayaa waxay u samaysay xerooyin maaragtay lagu xanaaneeyo oo ay degan yihiin laakiin inta laga soo kaxeeyo ayagoo uniformkii militariga wata surwaal dabagaab oo kaakiya shaati kaakiya dharkii koofiyadii kabihii ayagoo labisan oo dharkoodii maaragtay militariga ama booliiska ku taagan ayaa subaxdii inta baabuur lagu soo qaado iyo iskuullada albaabkiisa lasoo dhigi jiray kalaaskeena la dhigan jireen ayagoo koofiyadahoodii waxoodii wata aabihiis baan ahaan jiray aabihiis baa askari ahaan jira oo dhintay waa lagu xushmaynayaa waxaa lagu qadarinayaa allah u naxariistay waalidkaas dhintay annaga waxaan leenahay marka waa ninkan askariga ahoo da'diina ah oo dharka militariga wata oo idinla fadhiya muxuu yahay waa ilmihii agoonta waay laakiin ninkan agoon uma eka anaga qorxan yahay anaga labis fiican yahay gaari baa lagu keenay waqtigii qadada markii la gaarana gaarigaa imaanaya xerada waxaa la geenaya militariga wuxuu leeyahay cuntadiisii qadadiisii cashadiisuu leeyahay waxbarashadiisuu samaystaa sidaasay dugsiga dhexe dugsiga sare uga bixi jireen waa dowlad qiimaysay dadkii u dhintay ummaddaas maslaxadooda in caruurtooda ay ilaaliso sideedana dowladnimadu macnaheedu wax kale maaha waa inaad caruurta aad xanaanaysaa waa inaad waayeelka iyo dadka dhibaataysan oo dalkaasi usoo halgamay aad xaqooda siisaa iyo haddii ay lahaayeen maaragtay pension inay yeeshaan wax soo gala ay yeeshaan yacni farxaanow ummad sideedaba waxay baaba'daa markay ilowdo xanaanada caruurta ayna ilowdo xanaanada waayeelka oo ay mashquul ku noqoto inta ordaysa oo lixdooda lixaad qabto ay ishardamaysa inay wax kala qaataan laakiin intooda daciifka ah oo liita oo agoonta ah oo dhibaataysan ama waayeelka ah aysan daryeelin marka berigaasu waalidka dowladda usoo shaqeeyana pension bay lahayn war kuwa usoo shaqeeya talyaaniga iyo ingiriiska baa qaadan jiray waxaa loo yaqaana pensionata pension bay qaadan jireen oo dowladihii ay usoo shaqeeyeen dowladda soomaaliyana sidii bay u waday in maaragtay ay waxaasi jiraan marka qofku marka wuxuu canshuur u bixinayaa systemka waa shaqaynayaa nabadgelyadii waa haysataa caruurtaada iskuul ay ku aadaan cisbitaal aad tagto oo ku daaweeya waad haysataa oo free ah ya waxaad haysataa maaragtay hay-adihii dhamaa oo waxbarashada sameynaya baad haysataa yani ama heer jaamacadeed ha noqdo ama heer maaragtay dugsi dhexe dugsar ha noqdo caruurtada waxbarasho helayaan marka qofku wuxuu leeyahay marka lacagteedii way shaqaynaysaa dowladduna way u og tahay shacabku inay yihiin dadka waxaan bixiyey nasiib daro dadka maanta jooga waxayba u qaateen waxbarashada la bixinaayo iyo caafimaadka la bixinaayo in dowladdu ay hadiyad ku siinayso shacabka ma aha waa xuquuq lagu leeyahay dowladda waana waxayna ka imaanaysaa canshuurta dadka laga qaaday ka imaanaysaa waxaan la kulmay dhakhtar soomaaliya oo isbitaal yidhahdo access medical center ka shaqayn jiro dhakhtar maxamed la yidhahdo dhakhtar maxamed wuxuu ku shaqaynaya lacag aad u fara badan uu ka soo tegey klinigaasuu ka shaqayn jiray oon muddo kala shaqeeyay waxyaabaha uu iga sheekayay waxaa ka mid ah arrintaas iyada ah oo aan aad qalbigayga u taabatay wuxuu yidhi asagana 82 baan malaynayaa in loo diray caafimaad wuxuu yidhi hooyo soomaali oo dhuxul gada ama maaragtay yaanyo gada baa wax laygu soo baray lacagteeda maanta klinigan waxaan uga shaqaynayaa inaan dib ugu celiyo hooyadaas waxa ay maalinkii ayadu i gashatay marka dadkiinii wadanka wax ka soo bartay ood adigu ka mid tahay oo dhakhtarkaas dhakhtar maxamed ka mid yahay aad baa looga jeclaa Minnesota waxaan xasuustaa waxaan ku bushgarayn jirnay inuu 15 daqiiqo arko qofka clientga wuxuu dhihi jiray intuu qofkaanu qancayo anigu qof kale arki maayo anagu maadaama aan nahay ama turjumaan ama servicekii wuu diidi jiray wuxuu dhihi jiray markaan turjumaan u ahay maalinka jamcaha ah wax ballanahood ii samaysaa ma lahan oo aan ka ahayn wax la yidhahdo home visit maasha allah home visit inaad ii samayso aad u baahantahay marka aad bay ii dhibi jirtay home visitka laakiin maadaama aan la shaqaynayo oo aan u ahay gacan yar waa ku qasbanaan jiray inaan dadka uu isleeyahay ma imaan karaan inuu tago marka dadkiini marka dowladdu wax soo bartay dhakhtarkaas ma dhakhtar maxamed diiriye dhakhtar maxamed diini maasha allah dhakhtar aad iyo aad qiimo u leh waa garanayaa allah barakeeyo allah barakeeyo waxaan ku sheegayaa nidaamka wastiga loo arko patientska dadka xanuunka qaba qofku wuxuu qaybinayaa maalintii inta saacadood ay tahay qofka xanuunka qaba eed arkayso 10 daqiiqo badan ma arki kartid si aad u badiso inta qof ay ku imaanaysaa oo lacag ka qaadayso oo hadda waxa bilowday system cusub oo la leeyahay haddii aad rabto dhakhtarka inuu si gaara kuu arko waana lacag gaara bixisaa marka dhakhaatiir gaara hadda waxaa jira
oo konton qof oo kale kaliya arka sanadkii laakiin qofkaas uu bixinaya lacag 10 laab intii ka badan marka khayr Allah siiyo af Soomaali bay kula hadlayaan marka wuxuu dhihi jiray inta uu qofkan ka qancay qofka Soomaaliga oo dhakhtarka u tagaana ma qanco lugta ay xanuunayso marka waxay arrin cajiiba oo aan aad iyo aad uga bartay lugta ay xanuunayso fiican tahay illa dhakhtar oo meel ii fiican ma jirto habeenka dhan la igu tuntaa ama tareen baa idul maray waxaan rabaa marka inaan ogaado dadkii marka wax u bartay wadanka oo canshuurtaas wax lagu baray maxaa u malaynaysaa hiya kacaas inay ku keentay idinkii wax bartay inaad wadanka laga tago dabcan waqtiga iyo bay'ada lagu jiro ayaa horta qofka dhista fikirkiisa iyo aragtidiisa awalan waalidka iyo dareenka ay caruurtooda ku abuuraan iyo siday ugu tacabiraan caruurta inay xalaal caruurta ku koriyaan yani xalaal markaan leeyahay yani ardadu ama waxa hayso ama waxa haysanin qofku wuxuu raalli ku ahaa inuu xabad muufa ah iyo koob shaah uu ku raacdo oo ku casheeyo uusan wax weyn raadinin qofka saboolka ah iyo qofka taajirka ah wax badan u dhaxeeyay ma lahayn farqi weyn u dhaxeeyay ma lahayn Soomaali ama soor baa la cunayay ama bariis iyo baasta la cunayay habeenkiina muufa la wada cunayay subaxdiina canjeero iyo laxoox qof walba suu yaqaan la cunayay yani very limited qof walbana yani inta dadka badiyooda way heli kareen laakiin markay bilaabato tartan ah hoarding wax loo yaqaano anaga dad kale ka fiican waxba aruursanayna waxba yeelanayna kana yeelanayna yani raad bay ku yeelanaysaa caruurtaada siday u fakarayso siday maaragtay wax soo saarkooda u noqonayo marka dadkaasi oo waalidkood ama askari ahaa ama hooyadood yaayada maaragtay iibinaysay oo dhididka waalidkaas lagu soo koriyay yani ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey fursad ah inay noqdaan dad xalaal quutayaal ah oo xalaal kusoo barbaaray oo yani raadkii waalidkood iyo raadkii yani bay'ada ku noolaan uu ka muuqdo marka runtii generation uu ka fiicnaa arrimahaas oo diinta barashadeedu kaga fiicnaa aadaabtii akhlaaqdu kaga fiicnaa wuxuu kaga fiicnaa dhaqanka Soomaalida aqoontiisu kaga fiicnaa the more development la soo galo oo horumar iyo maaragtay dhaqaale doon iyo waxay baahan the more aad arkayso qof aabihii dhaqaale kasta haysto laakiin aan waxbarasho lagu karayn runtiina markaan gadaal u laabto Soomaaliya waxaa jiri jiray ardada saboolka ah inay waxbarashada kaga fiicnaan jireen ardada waalidkood dhaqaale u leeyahay marka qaarkood waa la isweydiiyaa waay ardayga saboolka ah oo waxbarashada kaga fiican yahay kan computerka heli kara ama calculatorka heli kara buugta heli kara ama gaari iskuulka lagu keenayo oo gurigiisa nal leeyahay oo midka faynuusta wax ku baranaya oo maaragtay wuxuu cuna aan haysan oo waxbarashada uga fiican yahay kan wuxuu dareemayay meesha kaliya uu kala tartami karo ninkan kale inuu yahay waxbarashada kaliya yani kalaaskii baa wuxuu keenayaa justice system dhahaya qofkii fahamkiisu uu keeno inuu waxaan uu xafido ama waxaan uu cabir ka qaato uu soo celiyo qofkaasaa qofka kale ka fiican aabaha ha noqdo wasiir aabaha ha noqdo madaxweynaha dalka aabaha ha noqdo maaragtay xamaali aabaha ha noqdo kan yani markaasaa waxaa soo baxaya number 1 iskuulkii nin aabihiisa uu culays kusoo koriyey hooyadiisa ay yaayin banaan kusoo iibiso inuu yahay number 1 ninka ka galay magaalada Muqdisho ama gobolka maaragtay Hiiraan ama gobolka Mudug markaas waxaa leedahay maasha Allah marka taas waxay muujinaysaa marka dabcan waa jiri karaan qof reerkoodaas wax yaqaan oo aqoon laho yani wax bartay oo way jiri karaan laakiin waxa caadi ahayd in saboolku uu badnaa waxbarashada inuu ku fiican yahay waxa isbedelay marka todobaatameyadii markii la helay waxa la yiraahdaa franka voluta oo ganacsiga uu batay oo waxbarashada ay noqotay lacag noqotay iskuulada ay yiraahdo maaragtay fee baa la bixinayaa dhinacooda ay ka kaalmeynayaan laakiin iskuul ma aadi karo marka markuu dhaqaaluhu siman yahay dadku uu iskuulku free yahay waxbarashada waxay noqonaysaa competition u dhaxeeya kan waxa haysta dadka oo dhan haddii laakiin waxbarashadu ay noqoto mid dhaqaale maaragtay ku dhisan yani markii dambe maxaa bilowday imtixaanka si awgeyshan lacag dhiibtaa iskuulka kuguma filna hee waa inaad private galka timaada si xisaabta iyo physics iyo chemistry laga kaalmeeyo waa inaad calculator soo iibsataa waa inaad imtixaanka iibsataa dad badan baa sidaa ku haray
marka waxbarashadii furnayd oo dadka midaynaysay oo aqoontoodii kulli kobcinaysay yani waxaa kala dhantaalay dhaqaalihii dalka oo isbedelay dhaqaalada dalka isbedelay waxaan rabaa inaan uga gudubno qaybta labaad dadkii xornimo doonka ahaa dadkii dhaqaalaha ku bixinayay dadkii martisoorka lahaa dadkii isku doobnaa sida aad sheegtay oo kale cabdullaahi ciise oo kale aan lagu dooranin nin jacayl iyo xagee ka yimid lagu doortay kartida maxaa maanta bedelay oo ay u soo kabsan laadahay Soomaaliya dadka maanta miyaysan ahayn mirihii dadkii hore maxay yihiin maanta dadka nool xageesa ka yimaadeen bismillaahi raxmaani raxiim runtii markaan gadaal u noqono Soomaali dabcan iyadoo hal rays ah rays waxaa loo yaqaan waa hal maaragtay qoys ah ay haddana qabaa'ilo u kala baxaan dabcan markii xornimada la helay ayaa waxaa bilowday Britain annaga baarlamaanka ma ku jirnaa yaa noogu jira hala qaybiyo koonfur inta hala siiyo waqooyi inta ha qaataan yaa ku ah maaragtay xildhibaan yaa ku ah wasiir qoladaasaa heshay yacni oo dowladnimadii loo arkay maaragtay in dadku u qaybsamo madaxweynahana hawiya iska leh prime ministerkana daarood baa iska leh ama maxaa iska leh isaaq baa iska leh reer waqooyi iska leh maaragtay golaha shacabkana waxaa guddoomiye ka ah maaragtay maxaa la yidhaahdaa digil iyo marifla iska leh markii Soomaaliya saa isu qaybisay oo xildhibaanada la kala qaadanaya ayaa waxaa bilowday marka Britain dadka dhexdooda ah waqooyi koonfur baa bilowday dabcan sidaad la socoto xiriirkii waqooyi ay unionkii la sameeyey waa durbadii baa lagu diriray oo waxyaabihii la ballan qaaday iyo fahamka siduu ahaa iyo qaabkii maaragtay loo wada yimid labada dhinac uma wada arkin maaragtay in loo xaliyey runtiina waxay u baahnayd arrintaas in si gaara looga feejignaado si lasugu haayo midnimada waqooyiga koonfurta lasugu haayo kadibna waxaa bilowday Britain Soomaaliya dhexdeeda ah oo maaragtay ilaa laga dilo maaragtay madaxweynihii dalka 1960 iyo sagaalkii kadibna maaragtay militarigu markaa dalka la wareego marka militarigii dowladdii waxay la timid barnaamij ay leeyihiin يعني قبيلات بعد ذلك بابيسي لحدن كي إلى لحدن إسقال كي دولتي جرتي معرتي إن هريي قبيلات يو كومبيتيشن قبيلات إن سفي عن معرتي أمدا لو ما معرتي حقبنا so therefore military أي حصول علينا شعب وحصول علينا يا دولة دمدي إن رنتي دولتي كعنكا محمد سيد بري الله ونحرسته يعني وحي أود وهالشيء إن في الصومالي لا غرا إن في الصومالي هو مدو ولا شيء يصير لا غرا لكن ترتم حاجري يعني ما حلو غرا أفكار لاتينكا ما كان عربي قالوا غرا ما تي إسبانية قالوا غرا يعني وحكي جري برلمان كده حديثة خلافات بحكي دولة أجنبية نوي كجرين أو سيدا دولة عربتها إيو دولة وستيكا oo iyagana rabay in laatinka la qaato kuwana rabay in carabiga in la qaato wax noocaas oo kale marka maxamed siyaad barre dowladdiisu waxay ku dhiiratay in la qaato laatinka la qaato la sanceeyo la bedelo ereyada qaarkood la bedelo cayn iyo lagu soo biiriyo xa iyo si af Soomaaliga maaragtay loo haqabtiro in p iyo z iyana laga reebo maadaama af Soomaaliga uusan p ku jirin Soomaaliga hadda tiraahdo hadda Pepsi hadda tiraahdo wuxuu ku leeyahay Pepsi marka maxaa yeelay luqadiisa ma ku jiro p kuma jirto which is dhibaatooyinka naga haysto in Mareykanka qofka Soomaaliga waa un p iyo b waa isaga mid marka halkaan waxaan ku arkaa Kenya nimankan wadankan degan iyagona ereyadaas kale leeyihiin marka tha'da iyo yaa ereyada isaga qaldan oo aysan toosin u jirin marka qoritaanka af Soomaaliga wuxuu keenay in waxbarashada uu ballaariyo iskuulo la furo hay'ado la furo qabyaaladu way yaraatay ilaa heer la gaaro qabiilka waa la duugaya in la yiraahdo oo inta la sameeyo wax qabiil waa in la yiraahdo waa la duugayo maaragtay waa la duugay laakiin Soomaali waa Soomaali qabiilkuna waa dadku waa ku weyn yahay si tartiib ayuu maaragtay dalka uga soo socday ilaa ay marka dambe uu banaanka u soo baxo runtii xukuumaddana dabcan shacab Soomaali baa maaragtay idana maamulkeeda leh ilaa iyo khilaafaadkii ay gaaraan in maaragtay dadka dowladda ka soo horjeestay dowladdii ay la dirirto maaragtay ama ha noqoto Puntland dhulka hadda loo yaqaano beriga
loo yaqiinay gaalkacyo iyo maaragtay bari gobolka bari iyo maaragtay somaliland oo waqooyi galbeed ahaa in khilaafaad iyo waxa ay ka dhaceen oo qabyaalada aysan ka marnayn ama dhanka dowladda ha noqoto ama dhankooda ha noqoto runtii waxyaaba badan ee marka society ka bedeshay society marka dib u gurtay soomaalinimadii 60-kii jirtay gadaal baa looga laabtay qof walba wuxuu yidhi marka is ilaali yani soomaali qabyaalada baa ka shaqaysa maaragtay tolkaa iyo dadkaa dhexdaa loogu jiraa mabda la yidhahdaa bilowday iyo wixii adiga aan ku qusayn dantaada maaha wixii adiga aan ku qusayn dantaada maaha wixii aadan ku qusayn dantaada maaha haye waxaad maqlaysaa dowladdii ayaa maaragtay waxay la diriraysaa dad oo maaragtay gobollada jooga dad baa dhintay dad baa sidaa la yeelay iskuulkaaga ka aadisaa shaqadaada ka aadisaa shaqadaada maaha waxaa arkaysaa dad maaragtay soo qaxay oo ka yimid gobollada waqooyi oo aabbe iyo hooye iyo caruur iyo dad qurqurxan oo adigoo kale ahoo reer magaal ahoo yani soo qaxay magaalada soo galay waa xabadii keentay yaa dadkaas waa xabadii keentay oo soomaali maaha qofkaas oo adigoo kale maaha oo caruurtaadoo kale maaha oo inaad u danqatood gurigaaga geysa maaha maya waa dowladdii la dirareeno maaragtay waa xabadii keenta ilaa ay loogu jawaabo la yidhaahdo war annagu haddaan xabadi keenta nahay idinkuna xabada sugayaal baa tihin idinkuna xabada sugayaal baa tihin so waxaa jira farxaan oo adduunka waxa la yidhahda empathy waxaa la yidhahdaa inaad u danqato qofka keyrka ah xanuunka haya inaad u danqato tiraahdo war anigaba waa igu dhici karaa oo xanuunkaas wuxuu u baahan yahay xal buu iiga baahan yahay laakiin haddaad tiraahdo maxaa iga galay maxaa iga galay xanuunkaas siduu u socdo guriga u imanaya oo hadda waxaan aragnaa niman maaragtay extremist ah inay wiilal adiga aad adeer u tahay ama abti u tahay ama qaraabo aad tihiin oo 13 jir 14 jir ay soo diraan oo masaajid aad ku tukanaysaan ay yimaadaan ay bastoolada la soo galaan oo haldoorkii bulshada culamaa u diinkii waxgaradkii cuqaashii ay masaajid dhexdiis ku dilaan oo dadku nin walba uu hoos fiiriyo oo la yidhahdo idaacadda laba wiil baa oo qoryo wataa magaalada soo galay maanta oo masaajid bay dad ku dileen oo way baxsadeen oo meeshaan ay joogaan ugu yaraan 100 qof 200 qof waxay ka timid mabda dhahaya maxay dhexgeliyaan ama waxaad samaynaysaaba excuse ah war waa is yaqaanaan ama waxbaa ka dhexeeyey war ani ma raba in la isoo dabagalo lack of empathy oo aad ballaaran baa ka jira bulshada soo dhex galay fatahaad baa kugu dhacday waa qoladaas oo fatahaad baa ku dhacday qax baa ku dhacay oo abaar iyo war qoladaas weligood bay maaragtay abaar ku dhici jireen yani in loo gurmado la ordo hadda xogaa yar bilbilaabanaysa oo yani dhalinyaradii waxa ay bilaabeen oo xogaa yar dareenka uu soo noqonaya oo rajeynaya inuu aad u soo laabto laakiin empathygu dalku waa yaryahay haddaanan leesu danqana waxa waaye diinta islamka waxayna faraysaa haddii xubin kaamida jirkaaga ay xanuunsanayso jirka oo dhan baa qana qabanaysaa oo kama qaala calayhi salaam ya iyo xadiid kale wuxuu leeyahy man lam yahtam biamri lmuslimiin falaysa mina falaysa minhum qofka aanan ku haminin muslimiinta dhibaatada haysta yani falastiin dhibaatada haysta haddaadan adigu dareenkeeda ku gelin ilaahay awood uma lihi ma taageeri karo waxaan ku samayn kara malaha laakiin qalbigaan ka nacaya haddaadan dhihin dabcan you're not part of that umma so ummaddii weyneed ba ka soo tag ummaddii soomaaliyeed haddii dhibaato ay ku haysato etoobiya dhexdeeda oodan adiga u danqanaynin oo kenya ku haysta dhibaato oodan adiga u danqanaynin oo hargeysa ay ku haysta dhibaato adiga u danqanaynin oo xamar meel kamid ay ku haysta dhibaato adiga aadan u danqanaynin haddee yani what are you yaa u naxaya aan su-aal kaa weydiiyo ilaa iyo qaybtaas oo soomaalidu maadaama xukunka ay qaybsanaysay ilaa iyo maanta adigoo weliba madaxweyne maaragtay mar u tartamay ma laga yaabaa siyaasiyiinta soomaalida ama siyaasadda sida khaldan loo fiiriyey inay keentay
midnimadii iyo aragtidii ilaa iyo maalinkaas dadku ay usoo dhimanayeen siyaasi dan raajis ah inuu kala geyska keenay farxaan waa magalaad ina su-aasha i weydiisay su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay ma bulshada dhalisay siyaasiga noocaan hadda jira mise nooca siyaasiga bulshada hadda jira ayaa bulshada saa ka dhigay marka waa su-aal maaragtay oo waxay noqonaysaa ukunta iyo doorada exactly ani marka waxaan isleeyahay siyaasigu wuxuu ka soo dhex baxay bulshada bulshadu hadday leedahay qayim ay ku taagan tahay waxyaabo mabaadi ah oo bulshadu ay ka dhexayso in runta la sheego in xaqa iyo baadilka uu kala saarnaado in cadaaladda la falo in aan maaragtay les ammaangeliyo in maaragtay dulmiga laga dheeraado in maaragtay qofka ka fiican uu horumariyo in walaalkaa oo maaragtay dadaalay aad maaragtay aad xaqiisa siiso markay bulshadu ay waxa ay samaysato ayaa qofka soo baxay oo ka soo dhexbaxa wuxuu leeyahay bulshadu waxay iga rabtaa inaan noocaa noqdo haddaan been sheego bulshadu way nacaysaa maxaa yeele bulshadu beenta ma jecla haddaan xaqooda ku takrifalo bulshadu waa iga soo horbaxaysaa haddaan sidaas marka bulshadu waxaa loo baahnaa iyadoo inay noqoto waxyaabaha xindaabka ah oo dadka yani ku hareersan oo qofku ilaaliyo haddiise bulshadu aysan lahayn valueskaas hadda aan soo sheegay aysan lahayn oo bulshadu tiraahdo war nin walba oo naftaa nabiyo ummadda waxaaga raadso facaaga la tartan waxaad soo hesho soo qaado haye ama dhac ama boob ama xoog ku keen ama qori qaado sadan wuxuu sameey cid kula xisaabtamaysaa ma jiro bulsho yani maxkamad ku saaraysa war farxaanow waxaana kugu soo tababarnay dhaqankaana kusoo barnay aqoontaana kusoo siinay waxaa ku dhaqmays maanta ma ogolin cid ku dhehaysaa ma jiro dhehaysaa ma jiro so therefore hogaankii markaa dalka usoo baxaya ama ha noqdo xildhibaan ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo cid uu accountable u yahay ma jiro nasiib darrada waxay ka dhacday siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin lacagteedaa meesha ku imid oday dhaqameedyadii lacag baan wada siiyey oday dhaqameedyadii beesha matalayay midaan lacag iga qaadanin ma jiro mid ixsaan ii sameeyu dhahay wiilkan wiilkeenni waaye ama gabadhan waa gabadheenna xildhibaannimada ha hesho ma jiro qof walba wuxuu yidhi soo bood soo bood soo bood so haddii qofku saa ku yimid bulshada waxba ku celin maayo ixtiraamna uma hayo qadarinna uma hayo yaa iskale dembiga yaa iskale dembiga waxay u eg tahay inaad dembigii aan u aragno inay bulshadu leedahay bcause bulshadaa soo saartay waxaan marka anigu marka waxaan isleeyahay siyaasiga bulshada kasoo dhexbaxa bulshada qofka maaragtay mas-uulka ah marka bulshadu iyadaa loo baahan yahay in ay tiraahdo maxaa la yidhaahdaa siyaasigan kuwa kale dhan wuu ka fiican yahay aan taageerno ninkaanu waa cadaalad iyo wanaag iyo aan garab siino la dhihi maayo labadii ku dirira siyaasadda ku dirira la dhihi maayo kan baa xaq leh iyo kan baa laga gardaran la dhihi maayo waxaa la leeyahay wallaahi billahi ninkan kale waa ku tuuray kana maaragtay kan kale waa ku tuuray ragga dhalay dheh meeshii loo baahnaa bulshadu inay cadaalad fasho ay tirahdo war farxaanow walaalkaa kaa weyn uu kaa saxan yahay adigaa khaldan oo dadka markay farta kugu wada fiiqaan adi laftaada dareemi lahayd in aad khaldan tahay laakiin dadku waa outsiders waxay leeyihiin labadooda kii soo baxaa dadka maaragtay u talinaya marka waxaan isleeyahay shacabka dabcan in culays badan baa saaran dowladaan baa haysataa qotoliyoonkay la dirirayaan oo cadow baa ku dhex jira oo maaragtay habeenii maalin qori la dabtaa yani waxaasoo dhan markaa fiiriso waa jiraan laakiin haddana still waxaa loo baahan yahay society inuu leeyahay ilo laga maamulo bulshada ama ha noqoto oday dhaqameed ama ha noqdaan culamaa udiin ama ha noqdaan kaadirka maaragtay aqoonta leh oo aqoon-yahanka ah ama ha noqdaan ururada bulshada sida haweenka ama dhalinyarada ha noqdaan waa in bulshada meel laga hagaa ay jirtaa oo meesha bulshada laga hagana ay leeyihiin values ay ku samaysan yihiin oo ay ka midaysan yihiin oo dhahaya bulshada nooca aan rabno waa noocan
ciddii intaan ka baxsanna ma ogolaanayno laakiin ma jirto waxaa su-aal i weydiiyey niman dhalinyaro ah oo soomaali ah waxay yidhaahdeen wasiiro generationkiina waa ku hungownay dalka wixii aan ka rabnay waa ka la'nahay waxbarasho waa heli la'nahay shaqo waa heli la'nahay badahaan daadsannahay maad noo banaysaan saaxadda siyaasadda maad noo banaysaan si generationkeena oo 30 jirada ah iyo 25 jirada ah aan dalkii ula wareegno waxaan ku yidhi waa su-aal saxa oo waajib ah in la isweydiiyo laakiin aan su-aashaasi su-aal ku bedelo ma ii sheegi kartaa urur dhalinyaro oo soomaalidu ay wadaagto youthka ay wadaagaan oo hoggaan leh oo ay ku kala dambeeyaan oo qabyaalad ku dhisnayn oo mabaadi' leh oo qorshe leh oo nidaam ay isku bedelaan hoggaankooda iyo madaxdooda leh oo shaqeeya ma ii sheegi kartaa haddaad ii sheegto diyaar baa u tihiin dalka inaad xukunkiisa la wareegtaan haddaysan jirinna xildhibaanka iyo siyaasiga iyo waxgaradka iyo oday dhaqameedka idin maamula unbaad daba taagan tihiin ilaa aad ka soo baxaysaan ood is abaabulaysaan oo aad ka samaysanaysaan nidaam aad ku kala dambaysaan diyaar uma tihiin xukunka dalka iyo hoggaanka dalka inaad la wareegtaan the same thing baan ku urur hooyooyin ma taqaanaa urur haween oo dhisan oo soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam soomaalinimo ah oo hoggaan leh oo kala daba ma jira maya qof walba wuxuu daba taagan yahay nidaamkii qabiilka uu daba taagan yahay marka waxaan ku yidhi diyaar uma tihiin xukuumadda kuwaan hadda idin maamula waa inaad maarata raalli baad ka tihiine raalli ku ahaataan haddii aad isbeddel rabtaan waxaan ku yidhi waxay u baahan tahay isbeddel farxaano marmar qaarkood waxaa is weydiiyaa soomaali maanta nasiib ma u leedahay in uu ka soo baxo qof dhalinyaro ah oo sida maxaa la yidhaahdaa ninkan usoo baxay ibrahim tarawuri oo kale ma ka soo bixi karaa soomaaliya maanta ibrahim tarawuri ma ka soo bixi karo maanta soomaaliya ani sidaan qabo unfortunately ma ka soo bixi karo ibrahim tarawuri qabiil buu yeelanayaa magaalo ku dhashuu yeelanayaa boqoladii hebel ahayd baa la leeyahay anagu noo sheegaya warkaan waan naqaanaa warkiisaan naqaanaa cidduu kasoo jeedaan naqaanaa sidaan naqaanaa ibrahim tarawuri soomaaliya ma ka dhex dhalan karo maanta waa laga yaabay 60kii waa laga yaabay 50kii ibrahim tarawuri waxaa ahaa aadan cadda ahaa waxaa ahaa cabdullahi ciise ahaa waxaa ahaa cabdirashiid cali sharmaarka ahaa waxaa ahaa raggii kale iyo haweenkii yani dadkooda kasoo dhex bay ahayn oo soomaalinima lagu jecel yahay maxamed cabdulla xasan ahaa maxamed cabdulla xasan ibrahim tarawuri ahaa maxamed cabdulla xasan yaa raacay 1900 ya weli wuxuu yimid qarnigii 18 dhammaadkiisu yimid markaas wuxuu arkay dalkii oo dayacan oo gaale ay soo gelayso markaasuu u istaagay yaa kasoo horjeestay soomaaliya kasoo horjeestay can you imagine maxamed cabdulla xasan maalinta hadduu dalkaas xoreyn lahaa oo dalkaas gacantiisa soo geli lahaa dalkaas wuxuu noqon lahaa dal aan isticmaar soo marin waxaa la dhihi lahaa maanta soomaaliya weligeed lama gumaysan 5 gobol ee soomaaliya ayaa hal dal ahaan lahaa laakiin yaa ka hor yimid qabaa'il soomaali kale gaalada la jirsaday isaga eriyey banaanku maxamed cabdulla xasan soo dhaaf maxamed cabdulla xasan soo ma ahayn nin soomaali ahoo from ethiopia ilaa iyo burco ilaa iyo kismaayo u dagaalamay soo ma ahayn maxamed cabdulla xasan meel taaladiis yani tan xamar ku taalla mogiyo laga yaqaano laga qiimeeya ma jirtaa gobolada soomaaliya inta badan waxaa lagu magacaabaa kismaayo international airport ayaa lagu magacaabaa maxamed cabdulla xasan maxamed cabdulla xasan maxaa ka gala kismaayo what is the connection with maxamed cabdulla xasan and kismaayo other than qabiil what's the connection with aadan cadde and muqdisho what's the connection with cabdullahi ciise iyo gaalkacyo iyo cabdullahi yuusuf iyo gaalkacyo what's the connection with cigaal iyo hargeysa waa qabyaalad waa qabyaalad miya absolutely cigaal waa siyaasi soomaaliyeed cabdullahi ciise waa siyaasi soomaaliyeed cabdullahi yuusuf waa siyaasi soomaaliyeed maxamed cabdulla xasan waa siyaasi soomaaliyeed cabdullahi yani soomaalida marka garoonka magaalada beledweyne aan ku daro ugaas khaliif ugaas warfaa waa nin reer hiiraana so qof walba marka wuxuu u gurtay
qabiilkiisa. qabiilkiisa iyo gobolkiisa meeshay shacabka bulshada soomaaliyeed oo hal ahayd ay wada qiimeyn lahayd wada qadarin lahayd dadkoodii hal doorka ahaa waxaa la yiri anagu kaagama fiirin adig kaaga fiirso nin walba kiisa ha fiirsado marka dadkaas siday isugu soo laabtaan oo ay qawlubtooda isu soo noqoto oo soomaalinimo iyo inay waxda yani dalkaasu marna ma hagaagayo ilaa ay soo laabato soomaalinimadii rasmiga ahayd oo la helo dad isku values ah isku dhaqan ah isku mabaadi ah isqadariya maaragtay indha buuxiya oo dowladnimo samaysta laakiin haddii 2026 lagu diriraayo qabaa'il lagu diriraayo maaragtay aana qabiil laisku dilaayo meel kasta dowladnimadii aan heshiis lagu ahayn oo nin walba ninka kale uu maaragtay la herdamayo sidee lagu helaa dowladnimo waxaan isku afgaranay siyaasigu wuxuu ka yimaadaa bulshada laakiin bulshadii waxaa qaybiyey kala duwanaanshaha iyo qabyaaladii siyaasiguna waa ninkii gaaska ku shubayay si isagu booskii ugu helo tusaale ahaan marka waxaa loo baahan inay bulshadii dawowdo oo ay caafimaad hesho ay danteedii garato si ay iyadu u doorato usoo horumariso siyaasi ayada danteeda ugu jira soo maaha maasha allah sidee bay bulshada ku dawoobi kartaa oo ku fahmi kartaa siyaasigan lacagta ku siiyey dhaqaalaha uu guryaha ku dhisanayo ama wax ku samaysanayo waa midii waxbarashada lagu sameeyo soo marka bulshada ku dawoobi kartaa caafimaad sidee ku heli kartaa bulshada bismillah runtii waxaan isleeyahay waa arrin aan isleeyahay soomaalidu way ka dhargan tahay wayna og tahay in maslaxaddu ayna ku jirto in dadku uu hogaamiyo hogaan nabad suga waxbarasho iyo nolol iyo caafimaad dadka u horseeda mid xalaal ah oo aan boob iyo dhac iyo ummaddaasi aanan xaqdarre ka geysanin in waxaasu ay maslaxadooda ku jirto waa ogyihiin haddana qabyaaladda ayaa si kale u shaqaysa qabyaaladda marka qabyaaladdu waxay keenaysaa inaad maslaxadaada ka hor timaado yacni oda dhaqameedka lacag ka qaadanaya wiil uu adeer u yahay berina raba in ceel loo qodo raba in xildhibaankaas uu kusoo laabto deegaankiisa oo dadka dhibaataysan uu dowladdu wax uga soo qaado raba laakiin markii horeba dhahaya lacag aniga isii iyo shacab aan lahayn war odaya waad qaldan tahay ha ka qaadanin lacag ninkaan anaguna matalaa maslaxaddeenu raadinaya iskuulo noo dhisaya shaybaaro noo dhisaya xaafadoo noo hagaajinaya waxbuu noo sameynaa waana kula xisaabtamaynaa laakiin ma ka qaadan waa inay timaadaa marka baraarugaas dabcan ilaahay subxaana watacaala unbaa dadka gelin karaa haddase ma muuqdo weli ma arko hal deegaan oo soomaali ah oo carriga soomaali ku yaalo oo intay is abaabuleen xaafadahooda hagaagsadeen nabadgelyo samaysteen iskuulla samaysteen shaybaaro samaysteen kala dambeeya isku ixtiraama oo iyagu maaragtay is abaabulay waa dhif iyo naadir dadku waxay wax ka sugayaan oo xukuumadda iyo dowladdu wax ka sugayaan inta ka horeysa waa la isboobayaa inta ka horeysa waa la isboobayaa waxaan is leeyahay sida keliya lagu heli karo haddii ilaahay subxaana watacaala u ogolaado in uu soo baxo qof raba mabaadi'daas inuu dadka ay shacabka ka dhaadhiciyo oo yidhahdo war haddii aad rabtaan inaad cyclekan aad ku jirtaan cycle waxaa la yidhahdaa yani in aad raadinayso isbeddel laakiin wixii hore un aad ku shaqaynayso nin khabiir oo la yidhahdo Einstein baa wuxuu yidhi waali waxaa la yidhahdaa inaad wixii aad hore aad u samayn jirta aad samayso aadna sugto amaad filato in wax cusub kuu soo baxaan waa waali marka si ay wax kugu soo baxaan waa inaad waxaad samayn jirta aad ka tagtaa wax cusub aad samaysaa marka inuu qof soo baxo hoggaan ah uu yidhahdo soomaaliyay qaabka aad wax u doorataan xaq maaha ninka makhaayadda managerka ka ah tartanka uu maro baaritaanka uu maro vadinka uu maro ownerka qofka iskale makhaayadda uu mariyo lama mariyo hoggaanka ugu sarreeya dalka ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo cid baaritaan samaysa war qofkaanu khibrad ma leeyahay wacyi ma leeyahay hore hawshan oo kale ma usoo qabtay dalkaanu maaragtay ma horumarin karaa cid weydiisay ma laha
qof walba wuxuu leeyahay waa geeya anigu yani mandeeq ani waan geeyaa waxaan soomaali baan ahay in maaragtay xaq baan u leeyahay waan geeyaa laakiin dalku waa sida conglomerate company weyn oo kale waay waa company dalku waa company yani wax soo saar leh dhul leh baaxad leh khayraad ay ku jiraan shacab ay degan yihiin maaragtay xeebo leh cadow leh oo u baahan maamule ilaalinaya xuduudihiisa ciidamada soo dhisaya khayraadka soo ku jira soo saaraya si dadku ay uga faa'iidaystaan keenaya aqoon-yahankii dalkaasi horumarin lahaa lama caamili lahaa dowladaha ajnabiga ee rabaa inay khayraadkeena boobaan dalkeena ay dhacaan xuduudaheena ay soo galaan waryaa iskale khibraddaas shacab oo dhegeysta qofkaas bal dhegeysta oo nala dhegeysta oo fiiriya ma yahay qofkii war xildhibaanayaal oo dhegeysta war niyahow rabaa in dalkan aad xukunto muddo 4 sano ku siinayna maxaad ballan qaadaysaa oon kugula xisaabtamaynaa sanadka koowaad farxaan oo adduunka waxaa lagu xisaabtamaa 9 maalmood hore waxaasa laga rabaa 6 bilood hore waxaana laga rabaa 2 sano waxaana laga rabaa qofku wuxuu leeyahay benchmarks uu dalka uu ku hogaamiyo iyo dad la xisaabtama markay taa timaado kambanigan la yidhahdo soomaaliya ee xeebaha leh ee maarata khayraadka ku jiraan ee shacabka gaajaysan ee waxbarasho raba nolol raba horumar raba oo badaha iyo xeebaha iyo libiya meel kasta daadsan dib loo soo celiyo u baahan yacni qofkii hawsha ka soo bixi lahaa ciddii raadinaysay lama hayo ciddii interview ka qaadaysay lama hayo ciddii xulan lahayd lama hayo waxaa soo taagan un qof dhahaya mandeeq ani waan geeyaa waana la dooranayaa maxaa yeelay beeshaasaan ahay waa nin maarata siyaasi oo la yaqaanaan ahay lacag baa maaragtay aan haystaa ama dowlad hebel baa i wadataa aniga markaa musharaxa waxaa la dhihi jiray yani dowladay ku wadataa war dowlad ima wadataa aniga ilaahay baa is wadana dowlad i wadataa ma jiro hadduu qofku dowlad ay wadato dan maslaxadda soomaaliya uma socdo ciddii wadato u socdaa ciddii wadato u socdaa laakiin ciddii waxaas barnaamijkaas samaysan lahayd oo ku xisaabtami lahayd yani waa nasiib daro after almost 65 years oon xornimo haysano in maanta aan isweydiinayno maaragtay qaabkii aan ku xulan lahayn hogaankeenii saxda ahaa maba naqaanaba yani inaan hadda iraahdo qof maaragtay business manager ah imtixaanka uu maro ma maro madaxweynaha soomaaliya ma maro xildhibaanka soomaaliya ma maro maaragtay wasiirka soomaaliya waay yani qofka la fariisanaya ajnabiga ama gaal la fariisanaya ama carab la fariisanaya ama shirweyne caalami ka qayb galaya oo aanan u muuqanin inuu shacabka soomaaliyeed mateli karo kumanaan mateli karana ay dalka joogaan dalka dibadiisa joogaan yani waxaan isleeyahay waa nasiib darro haddii marka ninka qaylinaya oo xukunka rabaa uu yahay qofkaas aan maqaayad lagu aaminin kii wadanka badbaadin lahaan uu aaminsan yahay soo bulshadu baraarug uma baahno oo dhalinyarada oo la aruuriya ama maaragtay noqoto ururadii hooyooyinka culummadii inay dalkii dadka lahaa inay u kacaan soo lama rabo seese loo kicin karaa hurdada bulshada looga kicin karaa farxaan waa mahadsanid waa su-aal aada u fiican runtii waxaan isleeyahay bulsho walba waxay leedahay ilo u dhaqaaqa oo bulshadaas yani dadka laga raad qaato laga maaragtay wax laga barta ay yihiin marka culamaa adduunka u horeeya iyo cuqaasha iyo waxgaradka yani dhaqameedyada iyo maaragtay ugaasyada iyo marka dadkaas ayaa sadgareeya ajandaha oo runtii dhahaya maaragtay war bulshooy waxaa noo tala ah inaan iskaalmeyn wayna yidhaahdaan culamaa adduunka intaas way qayliyaan way hadlaan runtii waxayna mudan yihiin maaragtay in aad iyo aad maaragtay loo garab istaago maxaa yeele maalmuun bay ka qayliyaan dhibaatooyin ka dhaca hase ahaatee bulshadii baa loo baahan yahay iyadana inay is abaabusho مثلا bulshooyinka qaarkood waxaa arkaysaa waxaa laga baqayaa hadda nabadgelyada waxay noqotay arrin oo dowladihii ay soo dhaaftay oo xaafadihii ay soo dhex gashay marka xaafad baa waxaa soo dhex galaya qof raba inuu rabshada sameeyo oo qolo kale ay soo darsatay dabcan hadduu
dariska qofka yaqaana ama habaryartiisa ama eedadiisa ama walaalkiisa uu qofku soo degay laakiin uu mu'aamarad wato waxaa loo baahan yahay dadka dariska degan inay yidhahdaan war xaafadii ha soo galay maanta waxaa yimid nin baa yimid oo halkaa degan oo xoogaa ma u eka qaabkiisa qaab nin fiican ah oo maaragtay war ha loo sheego hay-adaha amniga iyo booliiskii ha loo sheego oo maaragtay wayna ka dhacaan gobolada qaarkood way ka dhacaan sida waqooyiga oo kale yani waxyaabaha aan aad ugu ammaano reer hargeysa waxaa ka mid ah qof aanaysan aqoonin hadduu xaafadda soo galo isla markii waxaa la ogeysinayaa hay-adaha dowladda la ogeysinaya ilaa laga wareyso qofkaas la yidhahdo maxay ahayd xagee ka timid oo adeerkaya meeshan degan waxaan ka imid aniga gobolkaasaan ka imid waxbarashaan rabaa halkaasaan loo socdaa markii la ogaado inuu fiican yahay faraha laga qaadayo haddiise layska dhiga tiro la yidhahdo maxay ka galay it doesn't bother us yani waa gurigiisu leeyahay guriga gale empathy ninkii baa berrit wuxuu qarxinayaa meel caruurtaadii iyo iskuulka ay lahaayeen iyo waxbarasho ay ku jireen iyo buu qarxinayaa habeen dambena waa ka hoynaya meeshaan gobolka loo aadaya adiga marka mas-uul soo kuma saarna adiga soo kama maaragtay kama gaabinin mas-uuliyaddii wadaninimo ay ku saareed oo waxaad iska dhigtay qof dhahaya yani carabta waxay ku mahmaahan maaragtay man dakhala fi maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiih oo looga dan lahaa in aadan dhexgelin waxaadan aadan shaqo ku lahayn ama dhibkaa kaaga imaanayo laakiin tan waa maslaxadaada waay tan waa maslaxadaada noloshaada ku jirta badbaadintaada ku jirta badbaadinta dalkaaga ku jirta marka maalayacni maaha maalayacni waxaa la yihahdaa dadka oo kalanfaadiga iyo waxyaabaha maaragtay laqawiga ku hadlaayo meelaha ka sheekeynaya iyo laba qofoo maaragtay iscaynaysa iyo inaad dhexgasho maaha maxaa yeele waxaad kala kulmaysaa waxaadan raalli ka ahayn laakiin kan nabadgelyadaada iyo maslaxadda dalka ka hor imaanaya inaad dowladda u sheegto waajib ku saaran waayo islaamkuna waa qabaa oo securityga waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah oo wax alla wixii dhib bulshada u keenaya inuu dadka gaarsiiyo marka bulshada markay taa wayso marka oo maalin walba uu qarax ka dhaco oo layska dhiga tiro dadku marka waxay isleeyihiin dalkan dowlad ma laha dowladdu waxaa ka soo sokeeya adigaa dowlad ah dowladnimadu waxay ka bilaabanaysaa shaksiga iyo sida uu u rabo inuu maaragtay nabadgelyada u hagaagto adiga markaa hagaagto oo askariga hawsha aad u dirsatay oo arrinta hagaajiyo oo dadka ay badbaadaan ayay dowladdu hawl qaban kartaa oo ay kula shaqayn kartaa marka yacni bulshada waa inay mas-uuliyad iska saartaa not only arrimaha securityga but also arrimaha corruptionka yacni waxyaabaha aad aan uga caroodo farxano in soomaaliya ay ku faanto waxaan nahay dowlad muslima 100% oo islaam ah oo dadka markay ku weydiin waxay 100% ha oo maya 100% islaam ah haye haddana la yiraahdo dowladda ugu musuqmaasuq badan adduunka number 1 ugu musuqmaasuq waa dowladda Soomaaliya waa Soomaaliya war labadaas ay isu waafaqayaan labadaas waaba ceeb in la yiraahdo waa 100% muslim وانا والمقالة ودنبا أنا كم سوى بدنها وما أفريقيا ودنبا كم سوى بدنها وما عرب ودنبا وروا سيدي this is impossible ورا حشانه ومسوى سوى حكوا كيمت لعقتي أمارها الجوسي أو مارتي دتك مساكين اللوجينا واد على إن وحي الوجودي ومارتي إن سكول ذي وحبر شذا واد على وحي عاف مادي وحلوك هنا واد على وحي دولة المشار لوسي واد على wixii maaragtay yani shacabka ayaad dhacdaa wixii maaragtay waxaad soo gelisaa dalka wax alla wixii bariis dhacay daawo dhacday wax walbaad soo gelisaa yani corruption left and right intaa waxaa kusii dheer soomaalida oo sideedana iska war badan oo haddii la yidhahdo farxaan ka waran farxaan musuqmaasuq isagaa ugu horreeyay isagaa keenayba yani waxaa laga yaabaa inuusan waxba kugu haynin laakiin uu iska kala necab yahay لكن قالوا وحوش يا ور corrupt number 1 واي so هذا كي بانت لا شيء كي رونت لا شيء iyo kii kale ayaga ay marka la isku daro waxa soo baxaya 100% Soomaaliya ma soo maasqta oo musuqmaasuqu muxuu yahay waa waxyaabaha bulshada dila bulshada baabi'iya oo wuxuu u baabi'iyaa caruurta oo musuqmaasuqa lacagaha laga helay la siiyo ma qoraan faa'iido ma sameeyaan horumar ma gaaraan Soomaalidu way ogtahay taariikhdana dib u raacaan yiraahdaan waryaa lagu sheegi jiray corruption oo caruurtiisii siin jiray waxaan xalaal ahayn caruurtiisii reerkiisa xagee ku dambeeyaan way og yihiin kaaga sheekeynayaan haddana saasay tahay waa qaadanayaan waxaan maqli jiray lacag iyo cod
lacagna waa qaadasho codna waa meeshiisii lacag waa qaadasho yani bulshada dhan baa ma maaragtay malaysaa ilaa man raxim allah ninkii ilaahay uu marka soomaaliya waxaa loo baahnaa in arrintan laga danqado dowlad shacab waxgarad culamaa udiin in laga hadlo la yidhaahdo war itaqullah yani saan dadnimo maaha in la yidhaahdo dowladda adduunka ugu musuq maasuqsan oo ugu korruption badan waa idinka عيب عليكم هذا هو النحو او كينيا كما سمع سوستين او تنزانيا كما سمع سوستين او افريقيا كما سمع سوستين او ليبيريا كما سمع سوستين او تشاينا كما ور انت اسعتان مسوما سغينا ما كاين هرمر ما كاين مارتي ان دغنان ما أنا لقوا فائدة حاشا لله إن مرتي حاران ضد مساكين اللي قصوا قاضي الحقوق ذودي إن سكولرشيبيو إلما مساكين إلى هايين إن وحبرش السيو أتسيسو كوا أتكيب ستامات كوا أتقرابتين أتسيسو إن دغالة الدولة دول هيد إن تقولي كده ستو هذه تفيلوين كده ست يعني ضد معلوم بالشيء أو بركي حنون سودان إلى هذا شيخ هو إن العقبة أنا الدولة كده عاي المحن سمايا تتكو العكتي قولي هذا كنت أنا علي هذا وحي عرفتي محل الربا محل عرفتي مركي أتقادين يسمحوا وفكر ويش إلهي بادتك أرزاقه إلهي بادتك وحسية يعني كان تاجر كان إلهي بقى خليك تاجر كان فقير كان إلهي بقى فقير خليك أصلا وحسين كان واي أدي إلهي أبري ويس أو سد طريق الصحان عاد وحكورة تمويس عذر هرمر الآن عرونا المستقبل لهين أنت بو حلقها لا corruption إما سو معصوم so نيك بنجي عنوان يقنا سرتي سؤال يقنا حوله حول دوينهم ولا يقنا لكن إلا سعلي لما يقنا ومحل ليه وهرك رك دالي دول دول داعي وهرك رك دالي إن وحسو كسميست وهرك رك دالي كانوا كسميست يعني هذه بلشة دي لهيت ورواد بولي لعق أو مساكين إلى هتصور عادي صرت على عادي جمليت وما دو علي صلاتك قادم منه صرت هذا المسوق لإنه إن وحاب العمل لها مركه in la cabsado oo la yiraahdo bulshadii baa ka diideysa sarta aad dhisatay inay soo galaan ama guriga laga kareysto hadii aad dawladda aad dhacday ama ilma agoona masaakiin aan lacag loo waday aad dhacday ama meel kale aad ka keentay laakiin bulshadii loo baahnaa inay balance ka samayso oo ay tiraahdo uf wariya ma ogolin anaga abo ha xagee keentay sartaan abo waa wasaaradda u shaqeeyo kana u shaqeeyo warma mushaharkaaga baa inta la ekaa maya war celiga wariya sartaan nooma keenista anaga وشاركان محوها لما كنا دول لما كنا شن بقولات كده استسرتان ورا نوكين بولشدي لو بحنا إنه حق عليان يا نكاس وحيلا رك دالي كي كلا وذات كها يا الله كبقاي وحال اللي ورياه كرسيها تتبع حد عاية ومارتي وقبيلة كله حبوبة هي أديكو مارتي فاتحة ماشي أكو هينه هذا هو شقب سنكرين كله حماشي نين كله قبسنا ماشي جوجا يا إيمانه oo waxa dhif inaadir noqday ninka dadka dhahay ilaahay laga cabsado mushaarka lagu noolaado dadka masaakiinta waxooda hal si kaasa dhif inaadir ah oo beeshiisa waxa leedahay war adiga waqtiga lama joogo maxaa hadda ku keenay nimba hadda kor kuma ma yiri kullu zaman lahu rijal wa kullu rijal lahu zaman war zaman kan zamankiina maaha meeshan boob baa yaala hadaan boobka ka qayb qaadanin gurihiina aad carruurtiina u jooga anaga wax noo soo qaadan u baahanahay dalku xaaladiisa meelahaas uu maraya arrimaha bulshada meelahaas ay marayaan laakiin meelo badan oo wanaagsan waa leedahay bulshada oo amaan mudan oo Soomaaliya maxaa lagu tilmaamaa bulshadeeda inay yihiin ahlul quraan yani in madaarista quraanka dugsiyada quraanka xifdiga quraanka Soomaalidu ay kaga duwan tahay adduunka kale oo dhan oo muslimiinta adduunka hadda ay dareemeen in xufaada adduunka ka soo bax ay u badan yihiin Soomaali every Quranic competition oo ka dhaca Europe iyo Carabaha ka dhaca wiil Soomaali ama gabar Soomaali oo Ingiriis ka timid Sweden ka timid Norway ka timid Mareykan ka timid iyo soo mutaxan oo tartanka qaadaysa markaas la ma sha Allah these are people maartay ahlul khair oo Soomaali ka yimid so hadda maxaa loo yaqaanaa wadankii xufaadu ay ka iman jireen waa falillahi alhamd waana dadaal u baahan in la dhameystiro laakiin xufaadaas waxa ka yimaadeen meel corruption ka jiro meel dulmi ka jiro meel boob ka jiro meel dhac ka jiro diintuna kaliya ma ah in la akhriye waxay u baahan tahay in lagu camal falo oo wadanka diinta laga jecel yahay uu noqdo wadan aamin ah wadan maaragtay ina
alla ka cabsado wadan maaragtay isasaacido wadan agoontiisa iyo waayeelkiisa iyo dhibanayaashiisa taageero wadan maaragtay dadku isu naxariistaan wadan ay dadku isu hayaan sympathy oo walaalka dhibaataysan loo gurmado gobolada dhibaataysan loo gurmado bulshada dhibaataysan meel kala jiraan loo gurmado haddii aadan waxba u qaban karin yidhaahdo ilaahay maaragtay ha u naxariisto ilaahay dhibka ha ka dulqaado ومن لم يهتم بأمر المسلمين فليس منا يعني إن ترى والله دم كذا هايستا والله وحن كتر كلام له صدقان كتر سنة يا هذا أنا كتر سنكرن إلهي عليك كقعد أو دعينا يا إلى دعيس مركو حن تلاقي هاي إن بلشة الصوماليات إن رنتي هولو بدن بقوي الله إن علماء الدين كخير الله سيو هرنا وأصل شيء إن هولو هذو أيقو هبين إمالين حضله أيانا وحقبت بدن إنسان بلشة إنسان كقعدن إن علماء الدين كصوماليا ما أنت وحين مثلا دل قرب شكو كبدية ما له بين كقيليان ما له والله لكن وحلو هنا يعني the most corrupt person صوماليا عاو هدو تجو هذه سويدن سو كمان عاو هدو تجو حفلة الله سبحانه الله صبح حياة وحن ليا بي وحكم ده دياسبره ملها إنه وحيكو قيمة ينقفك وورلوركا wax baabiinaya haduu tago maanta in gobolkan ka imid Columbus Ohio waa loo soo baxaya kaale hala soo dhaweey nin qatara yimid weli markaysid qofkaana ahlul khayr ah qofkaana dalka u wanaagsan qofkaana wanaag leh oo maaragtay muhiim noo ah aan shahaado siino aan xafladda maaragtay in award siino aan u yeerno qaali noo qudbay aan niraahdo Soomaali ma fiirso ma fiirso ninka dadkooda baabi'inaya ayaa caawa wuxuu tagayaa in Minnesota lacag baa lagu daadinaya waa la soo dhaweynayaa siibax ku kala imaanaya wariyada idinkan kaale noo imaada nin baa nooga yimid maaragtay gobolkeennii waa la soo dhaweynaya waa la siibaxaya marka society ma laha albaab xiran ma laha oo qofkaan dhahaya war ma kuma sii socon karo nidaamkan kuma sii socon karo dulmigan kuma sii socon karo boobkan kuma sii socon maxay society-ga qiimeynaya society hadduu raalli ka yahay macnaheedu waxay tahay أنا وسيودايا دكتورة waxaad ka mid ahayd dadkii u tartamay maaragtay xukunka corruptionkaas iyo nin soo saarkaas iyo waxaas oo dhan haddii maanta aad ku guulaysato maxaad ka bedeli lahayd wallaahi waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa yidhahdaan soomaalida maxaad ka bedeli lahayd xagee baad isdhihi lahayd xarigan waa laga toli karaa oo aad isleedahay waxbaa laga qaban karaa in runtii in dalka hagaagidiisa iyo hogaanka wanaagsan horta ilaahay baa soo saara waqtigana leedahay in ilaahay wuxuu yidhi qur-aankiisku yidhi waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran qofka ilaahay xikmad iyo wisdom siiyo oo dalkaas xaaladiisa jiro uu ku xalliyo dabcan waa qof wax badan ilaahay khayr badan siiyo dalku dal fudud maaha wuxuu u baahan yahay cultureka inaad taqaano bulshada waxay ka shaqeysan inaad taqaano ilaaha bulshada inaad taqaano luqadda ay fahmaan inaad taqaano colaadaha soo jireenka ahaa iyo khilaafaadka dadka dhexe inaad taqaano dhaqanka miyiga dhaqanka magaalada inaad taqaano ganacsatada inaad la hadli karto bulshada inaad isu keeni karto culamaa diinka inaad la xiriiri karto yacni dadku meelaha laga baabulo inaad taqaano oodan ahayn keliya qof buuq akhristay keliya oo wata theory maaragtay oo kasoo akhristay hebel qofku waa inuu yahay qof cultured ah oo dhan walba bulshada ka dhisan ummadana indhahooda buuxin kara awalan inuu isaga ku dhaqmo xaqa uu ka sheekeynayo wanaaga uu ka sheekeynayo isaga ay ka muuqato uu qofku laftiisa uu yahay wax lagu daydo qudwa xasana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ahaa qudwa xasana dadka kuma mathalayno laakiin annagana waxaan ka mid nahay dadkii maaragtay mathalayay dhaqankan wanaagsan marka qofku markuu la yimaado run sheegis xalaal quute maaragtay qabyaalada uu ka fog yahay xeeq darada iyo yani qalbigiisa uu clean yahay yani qofku haddii uu cabursan yahay oo sadrigiisa uu ka buuxo xiqdi xumaan aano qabiil waxaana lagu soo sameeyey yuu ahaa muxuu yahay warkaa waa kaa soo horreeyey haddii ka buuxdo yani qofkaas meel ma gaarayo qofku waa inuu clean hearted yahay ya in qalbin saliim ilaa man ata allaha biqalbin saliim qalbi saliimkaasee lagu helaa inaad wixii dembi hore u sameeyaad cafiso inaad waxyaabihii hore aad ilowdo inaad mustaqbalka ka fikirto in aad ka fikirto caruurta soomaaliyeed kan jooga zaylac ilaa iyo kismaayo iyo kamaal jooga inaad ka fikirto
oodan dhihin war kuwayga anigu maaragtay waxbay haystaan warada kuwaaga mas-uul ka mid kuwaaga waa kasoo tagtay hadda waxaad mas-uul ka tahay cunug walba oo agoon ah ee soomaaliya carrigeeda ku sugan cunug walba oo aabihiisa u dhintay dalka soomaaliya hooyo walba oo maaragtay caruur korinaysa oo aan aabo u shaqeeyo lahayn oo idana shaqo haysan waxaasoo dhan baa mas-uul ka tahay farxaano diinta islaamka waa dhiganaa oo waxaan dhegeysanaa amiir almuminiintii oo xaafadaha dhex maraayo oo naag oynaysa intuu amiirka uu maqlo leeyahay maxay la oynaysa waxay leedahay ilmahayga caanaan siima haysto cumar bin khataab baa ka mas-uula yacni annagoo sheekaynayna ayaan haddana iska dhegitiraynaa oo khafla aan uga jirnaa madaxweynaha soomaaliya wuxuu mas-uul ka yahay shacabka soomaaliyad oo dhan xildhibaanka wuxuu mas-uul ka yahay shacabka uu mathalo oo dhan wasiirku ma aha wasiir qabyaaladeed maaha waa wasiir dowladeed waay ومسؤول عن رأيته يعني هوشة لو ديبي أي مسؤول كيه وأنا إنه هوشة سيد الله قلت لك أو فليها إن هذه مسؤوليات كاس لقى صبح ودت كنا أي دريمان والكواليتس قاربنا فرحان با إسكاله مركا وركيسة دقيسة مغال كيسة أرقنا فعل كيسة أرقنا تاريخ دي سفيرنا إن خبرة دي سفيرنا ورحان با ربنا هديتك صبحان صبح يسا شعبكو حيرمان حديث شعبكو إسكال العيان ورانا شغال كوبلهن لمن كاسا إسدورتا لعقل دي بدك كين سدان إن نكي لعق بدنا ودولة في عن وضعها حكوا راينا يا إن هو إذا نكي جورسد وعذركي حالة أكو جت أكو جلسة for a long time to come حالة دانو ما يسبدلش إلا قفك صومالي قا ومسؤولية كسارة هجانك أي إيمان دونا ومسؤول كي هاي عافمات كيجا noloshayda nolosha caruurtayda nabadgelyadayda dariiqyadayda xaafadahayga inaan nabadgelyo ku noolaa ayuu ka mas-uul yahay wadankaana in lagu kala tago maalin walba xuduudaha iyo Libya dadku ay ka soo wacnaan 3 kun la haystaa nim Libyana war maxaa dalkaaga ka kaxay war dalkaaga haduu jaamacad lahaan lahaa haduu shaqooyin lahaan lahaa haduu nabadgelyo lahaan lahaa ma cararteen yaa ka mas-uula hadana mas-uulkaas la xisaabtamin وقفوا إلى هذا ودكان ولوكل أنا واحد اللي يجري عبد النور ها مدحوني ما عرفت ها 8 مليون ما هي 8 مليون بالو باهي مدحوني ما 8 مليون باكا حكت 8 مليون باي حكت ها هذه دولة دمو 8 مليون يكون جتها عشان كذا يحبذوا كنتي يحبذوا سكتي إلا أيدتك إلى هذان 8 مليون لقوم نقول مدحوني lacag dibadda laga keenay laguma noqon karaa madaxweyne aniga raba laguma noqon karaa madaxweyne waa inaan samaysanaa process aan dadkan aan ku shaqshaqnaa oon ogaanaa dadnimadooda waxay tahay mas-uuliyadda saaran badbaadada saaran horumarka saaran ilaahi subxaana watacaala ayaa badbaadada iska leh waa mid aada u weyn waxaana loo baahan yahay culamo iyo caamaba inay yidhaahdaan war ninkan farxaan la yidhaahdo waa ninkii xaaladan naga bixin lahaa laakiin haddaad sugaysaan in ninkii maaragtay jeeb weyn inuu kuu soo baxo soomaaliya waxay kusii jiraysaa xaaladda maanta ay ku jirto caruurtaada iyo caruurta ay dhalaan iyo kuwa kusii xiga xaaladaan ay ku jirayaan waana ka xumaynaa saas idhaahdo waxayna iga tahay baraarujin iyo caraadin waxa loo yaqaano waxaan isleeyahay shacabka soomaaliyeed arrin baan kuu sheegayaa oon la qaybsanayo walaalahay berigaan musharax ahaa yaa waxaa la yidhi haddii aad rabto in dadku kuu soo baxaan dadku iskama soo baxaan hebel baa wanaagsan kaalaya ha loo soo baxo ha loo mashxarado laguma soo baxo lacag baa la bixiyaa lacag baa la bixiyaa haye hebel ma ujeeda haa fardaa usoo baxay haween baa usoo baxay niman shir baa usoo baxay fardo yani gurbaana loo garaacay war ninkaas waa la jecel yahay war waa la jecel yahay ma aha hee waa lacag baa la bixiyaa oo lacag la bixiyaa haa haddaan lacag bixinna de wax ku imaanaya ma laha soo adduunka waxaa loo muujinayaa in hebel u yahay nin caan ah oo shacabka ay usoo baxeen oo haweenka ay usoo baxeen oo calamo loo soo qaatay oo gurbaano loo garaacayo waa 3 kun uu bixiyey 2 kun uu bixiyey 5 kun uu bixiyey waay oo haddii uu imaanayo ninkii dalka xaq u lahaa oo wanaagsanaa wax kuu soo baxaya male oo aaway shacabkii wanaagga raadinaya aaway shacabkii raadinaya aaway mustaqbalka fiican waar dadkaasu mar hore ugu dambeysay dadkaasu mar hore ugu dambeysay danahooday u qubeen ninkii gabiye oo axmed showqi la dhihi jiray oo masaarida ahaa ayaa wuxuu yiri maxaa la yidhaahdaa aljahlu laa taxyaa calayhi jamaaca kayfa alxayaatu calaa yaday cizriila
jahliga iyo aqoon darrida markay badato jamaca kuma noolaato nolol kama hesho deganaansho kama hesho horumar kama hesho yani qabyaalada ujeedada waa aqoon darri waay yani qabiilku waa soomaali waxyaabaha kale xiqdiga iyo xaasidii waxaas waay maogi maaha qabyaalad maaha markaas wuxuu leeyahy kayfa alxayaatu calaa yaday cizriila wal nolosha ka jirta bal ii sheeg gacanta Israa'iil waa malaka mowt waay dad ku dhex jira gacanta Israa'iil oo mowdka uusan ka dheereen xayaatadooda bal maxay tahay ii sheeg ana waxaan dhihi lahaa gacanta malaka mowt waaba imaan doonaaye aan hadda ka baxno oo nolol alla ka cabsi leh taqwo leh wanaagsan soomaalinimo leh waxsasiin leh isqadarin leh ha lagu noolaado malaka mowt markuu yimaadana si tartiiba oo naxariis leh ayuu maaragtay xoolaha ula wareegaya insha allah دكتور آذان كاغا مهد علينا برنامجنا انتانا سو gabagabaynin waxaan rabaa inaan la wadaago buug taabasho oo qofka raba nolosha in uu fahmaayay raba inuu uga mahad celiyay macallimiintiisii buugga waxaa qoray doctorka qoray doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed baa qoray waa buug aad iyo aad cajiib ah waxaan buuggan aad waxyaabaha aan aad ugu maaragtay barmood gareeyo ama aan dadka u tuso kamid ah culumadii hore islaamka ahaa oo buraashada wadateen dhaqaalaha haysanin sida ay ugu dagaalameen ama u hor istaageen in diintooda iyo dalkooda ay u sacrifice gareen ayadoo laga yaabo maanta culimo fara badan oo masaajid fara badan leh oo awoodo leh inay ka awood badnaayeen macallinku qiimaha uu bulshada u lahaa uu u joogay booskii waaridka oo maanta laga rabo in la fahmo marka qof kasta waxaan ku dhiirigelinayaa inuu buuggaas akhriyo doctor aadan kaaga mahad celinayaa baraaruga aad bulshada u samayso ka soo bilowday horaantii iyo maanta waxa lagu jiro iyo siday bulshadu isku bedel u sameyn karto waxa ugu dambeeyo dardaarna oo bulshada siin lahayd heena wallahi farxan waa mahadsantihiin runtii fursad bay ahayd inaan maaragtay maanta hadallada idin la qaybsado dabcan waxaan isleeyahay bulshadu fursad weyn bay leedahay soomaalidu aqoon bay leedahay per capita waxbarashadoodu way fiican tahay culamaa u diin badan baan leenahay waxaan leenahay maaragtay dad waxaan nahay baraarugsan oo runtii meel alla meesha tagaan ka muuqda waddankan Kenya Soomaalidu aad bay uga muuqataa ganacsigooda horumarkooda Mareykanku waa ka muuqana yani gabadha kaliya Afrikaana ay ku jirta baarlamaanka Mareykanka waa gabar Soomaaliya Ilhaan Cumar la yiraahdo runtii adduunka oo dhan u noqotay calaamad يعني dadnimada waxay tahay iyo ibn aadanimada waxay tahay iyo qiimaha qofku leeyahay qof shalay ku jiray xariiq xooti maanta Mareykan yimid maanta miiska u garaacayo Donald Trump waa nimca Ilaahay bixiyo waa nimcadaasna Ilaahay wuxuu siiyay Soomaalidu waa dad yani karti leh waa dad miiskooda garaacda waa dad xuquuqda yaqaana waxyaabaha yani yaryarka oo fudeedka wax lagu raadinayo degdegta mar raba adduun in lagu gaaro waa waxyaabaha islaamka uu naga celinayo oo laleeyahay sug fursadaada waqtigaaga sug maaragtay marka waxaan isleeyahay dowladnimadeena haddaan casho dalka maanta waxaa kusoo foojigan wadamo badan oo raba inay khayraadkeeda boobaan wadamo badan oo raba inay maaragtay ka dhistaan qalcado dagaal wadamo badan oo raadinaya inay xeebaha Soomaaliya ay dhistaan ay ganacsi ka sameeyaan runtii waxaan aad uga walwalaa dowlad xumada iyo dowlad maaragtay stability la'aanta maanta jirta deganaansho la'aanta maanta jirta inay keento in la yiraahdo kuwaana isma maamuli karaan oo hadda waxaa bilowda wastiga in la yiraahdo dowlado badan oo xornimo in la siiyo ahayn baa xornimo qaatay ilaa iyo haddana waxay ku nool yihiin noloshii aan dowladnimada lagu aqoonin marka waa in lagu khasbaa in la maamulo oo hadda waxaa bilaaban raba isticmaarkii imaan jiray Afrika 1800 inuu hadda mar labaad isagoo dhaqaale raadis nolol doon inuu yimaado waxaa loogu bixi karaa oo kaliya in dadnimo la iska raadiyo oo sida Ibrahim Traore kale yani Ilaahay baa siiyay wisdomkaasi iyo xikmadaasi Allah u zaa'idiyo inuu noo soo baxo oo dadkaasi isu keeno oo Soomaalinimada dadka u muujiyo oo dadkan tuulooyinka iyo xaafadaha raba inay war Soomaaliya oo dhan baa 15 milyan 20 milyan 30 milyan dowladda Mareykanka waa 130 milyan baan ku ogaa 140 milyan bay hal madaxweyne leeyahay Donald Trump hal madaxweyne 140 milyan adigoo 15 milyan 20 milyan waa ku heshiin laadahay 40 sano inaad hal qof doorato yaa waxaad leedahay tuulo walba waxaan rabnaa inaan xaafad noqono oo kan doorano kan yeelno kan war xaafad ma noolaanayso Somaliland kaligeeda dowlad ma noqonayso koonfurta kaligeeda dowlad ma noqonayso
puntland kaligeeda dowlad ma noqonayso duweyliya la yidhahda adduunka waa tuulooyin oo lagu adeegta waa ya war hal waxaan nahay jinsi hal ummad hal qowmiyadood oo muslimiin ah oo soomaali ah isku dhaqan ah isguursata wanaag ka dhexeeyo aan dowladnimo raadsano waxaan luminay jabuuti oo ahayd dowlad raadinaysa xornimo raadinaysa oon raadinayna in soomaali weyn ay noqdaan oo soomaalida soo gasho waxaan raadinayna soomaali galbeed inay soomaaliya ka mid noqoto waxaan raadinayna NFD inay soomaaliya ka mid noqoto waxaa nasiib darro ah oo wax laga murugooda ah in siyaasi soomaaliyeed oo dowladahaas ku nool inuu yidhaahdo ka warrama soomaaliya mar baan rabnay inaan ku biirino soomaaliya ku biirnay haddaan ku biiri lahayn soomaaliya say noqon lahayn taariikhday ku qoran tahay shacbigana ay qosleen yani waa lagaa faanayaa maanta waxaa laleeyahay berigan xornimo doonka ahayn inaan iyaga ku biirina rabnay maanta haddaan ku biiri lahayn say noqon lahayn soomaali waa inay soo ceshataa magacaas ay lahaan jirtay imuunadaas ay lahaan jirtay awooddeeda waa leenahay dhaqaalaheeda waa haysanaa caqligeeda waa haysanaa xirfadeeda waa haysanaa meel kastoo adduunka joogna waxaan ku nahay successful except inside Somalia waxa Soomaaliya dhexdeeda isku haydirana waa qabyaalad waa maaragtay casabiyad waa xiqdi waa xasdi waa salaam suduur yani qalbiga oonan fiicnayn oo qofka Soomaaliya qof kale uu yasaayo ama uu iskala weyn yahay ama uu xumeynaya marka waa inaan dib u soo laabanaa dowladnimo raadinaa midnimo raadinaa adduunkan ku noolaanaa haddii kale sida hadda adduunka u daadsanayo aan sii daadsanaan doonaa dhulkaasna dad kale la wareegi doonaa walciyaadu billah ilahay baan ka magan gelaynaa doctora aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinayaa baraarujinta aad u samaysay dad fara badan oo dhalinyarada ah oo laga yaabo taariikhdii hore iyo wax la isku haystay dardaarankanba inuu waxtar badan u noqdo waad mahadsantaa adinkaa mudan jasaakum allahu khayran